kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subaxaada kowda bisha May sanada 2022-ka. Arrimaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a guutada azof ee ciidamada ukraine oo xaqiijiyey in 20 qof oo rayida laga saaray aagga warshadaha ee mariupol intii ay jirtay xabad joojinta, diyaargarowga ciidulfidriga oo laga dareemaya deegaano badan oo ku yaal geeska africa, xilli qoysaska ku nool xerada kormari ee duleedka baydhabo ay ku jiraan dadka soo barakacay ay sheegayaan in ciid warkeeda aanay jihayn oo ay la daala dhacayaan sidii ay cunto iyo biyo ugu heli lahaayeen carruurtooda. Carada nolosheeda aad ay u xuntahay, wax ka kala socdo ma lahan oon iyo baahi. Hadda waxaa jira dad badan oo ilmaha inta guriga ku fuleen, xanaasaaqadeen oo sayihiin aan loogeen. Xaaladda kormar walaalo wax xaalad fiican maaha, wayna ooman tahay, wayna baahan tahay wax ka dhib badan maanta oo carree ma laha. Madaxa dowladda militariga ee Guinea uu ku dhawaaqay in dalkaas dib loogu celinayo xukunkii rayidka ahaa kadib ku dhawaad 4 bilood uu halkaas ka jiray xukun kumeel gaar ah, iyo madaxweynaha Turkiga iyo hogaamiyaasha Sacuudiga oo yeeshay wadahadallo wax ku oola. Qodobadaasi kuwa kale oo Soomaalida caalamka ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Kowtar Maxamed Cabdullaahi anigoo Cabdi Saaxiib Ibraahim cagaarna la socodsiinayo. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale. Mahadsanid Cabdifatax. Dagaalannada Ukraine ee go-doonka geliyay ciidamada Ruushka ee ku sugana gudaha dhismaha warshadda Mariupol ee Azovstal ayaa sheegay in 20 qof oo rayid ay u suurta gashay inay ka baxaan goobtaasi. Taliya ka tirsana guutada Azov ayaa sheegay in kooxdan oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyo dad ah loo wareejiyey Zaporozhizhia, gaar ahaan dhulka hoos yimaada dhinaca Ukraine. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo inay soo daadgurayaan dhammaan dadka shacabka ee ku xayiran halkaasi. Sarkaal ka tirsana Ruushka oo ku sugana gobolka Kherson ee la haysto ee ku yaalla koonfurta Ukraine ayaa sheegay in dhulkaasi maanta laga dhaqangelin doono isticmaalka lacagta Ruushka ee Rubles, iyadoo lagu jiro xilli kumeel gaar ah oo gaaraya ilaa 4 bilood oo lacaga Ruushka iyo tan Ukraine laga adeegsanayo halkaasi. Si kastaba haatee, guddoomiyaha gobolka Kherson ee Ukraine ayaa sheegay inuu ka shakisan yahay in tani ay suurtagal noqon doonto maadaama halka nidaam ee bangiyada ee keliya ee gobolka ka shaqeeya uu yahay kan Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ballan qaaday inuu dib u soo dhisi doono dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan ee ku yaalla garoonka Odessa, kaasoo sabtidii Ruushka gantaalo ku garaacay. Waxa uu intaa ku daray in Ruushka uu ururinayo ciidamo dheeraad ah oo ku wajahan deegaanada dhaca bariga Ukraine. Saraakiisha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka ay sii kordhayaan maalin kasta. Madaxa militariga ee dalka Guinea ayaa sheegay in dalkiisa dib loogu celin doono dowladdii rayidka hayda kadib 39 bilood oo dalkan uu ku jiray xaalad kala guur ah. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii militariga ee Afghanistan madaxweynihii lasoo doortay ee Guinea. Ugu dambeyntana, qoyska Paul Rusesabagina oo ahaa ninkii uu ku socday filimkii Hotel Rwanda, kaasoo loo sharaxay abaalmarinta Oscar ee filimaanta, ayaa waxay maxkamad geeyeen dacwad ay ku dalbanayaan magdhow ku kacaya $400 million, taasoo ay geeyeen maxkamad ku taalla Mareykanka iyagoo xusay eeda ku saabsan afduubka iyo jirdilka loo geystay ninkaasi. Warkii dunida aragnta Mucaawiye Maxamed Buraale, aad buu mahadsan yahay wararka caalamka. Qodobada ugu door karnaa ayuu nala socodsiinaya dhegeystayaal u diyaargarowga qaybaha kale ee barnaamijka. Bal aynu ku bilownay sidaad warka caalamka ku maqlayseen, guutada Azov ee ciidamada waddanka Ukraine ayaa xaqiijiyey in 20 qof oo rayida laga saaray aagga warshadaha ee magaalada Mariupol inta ay socotay xabad joojinta. Waa dadkii ugu horreeyey halkaasi isaga baxaatan iyo markii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu toddobaadkii hore amray in la goodimiyo aagga warshadaha, aaggaas oo la sheegay inuu ku yaalo goob tii ugu dambeysay ee gacanta ku hayaan ciidamada waddanka Ukraine ee ka tirsan magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ee haysta gobolka Kherson ee kufurta waddanka Ukraine ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in wixii maanta ka bilowda halkaas laga hirgeliyo isticmaalka lacagta rubleska ee waddanka Ruushka. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duuday nala socodsiineysa Kowtar Maxamed Cabdullah. Waxaa socda wada hadallo ku saabsan sidii loo soo badbaadin lahaa 1,000 qof oo rayid ah oo lagu soo warramayo inay weli ku go-doonsan yihiin gudaha warshaddaasi. Ruushka ayaa isna lagu soo warramayaa inuu sii xoojinayo weerarada uu ka wado bariga waddanka Ukraine. In ka badan 7 ka hor markii la sheegay in la qabsaday magaalada Mariupol, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ciidankiisa ku wargeliyey inay xiraan aagga ay ku taalo warshadda birta.
warbaahinta ruushka ayaa warinaya in 25 qof oo rayid ah ay u suurto gashay inay sabtidii ka baxaan warshadda Azovstal oo ay ku jiraan 6 caruur ah oo da'doodu ay ka yartahay 14 sano jir, balse ma sheegin halka la geeyay dadkaasi. Mayorka Mariupol Vadim Boyachenko ayaa BBC-da u sheegay in dadka ay u dhexeeyaan nolol iyo geeri. Haddii Moscow ay la wareegto gacan ku haynta magaalada Mariupol ee Ukraine, waxay u sahli doontaa inay qabsadaan guud ahaan koonfurta Ukraine. Sabtidii, 3 qaraxo aad u waaweyn ayaa laga maqlay koonfurta galbeed ee magaalada dekedda leh ee Odessa. Dhanka kale, lacagta ruushka ee rubulka ayaa wixii maanta laga bilaabo laga isticmaali doonaa magaalada Kherson ee Ukraine, sida laga soo xigtay ciidamada uu ruushku taageero oo la wareegay gacan ku haynta magaaladaasi koonfurta kaga beegan Ukraine. Hase yeeshee, maayorka magaalada Kherson Ihor Koloyakhiv oo ay xilka ka tuureen mas-uuliyiinta ruushka ayaa sheegay inuusan rumaysanayn in arrintaasi ay suurtagal tahay, maadaama hanaanka bangiyada gobolkaasi ay ku shaqeeyaan lacagta Ukraine ee aysan ahayn tan ruushka ee rubulka. Maayorka ayaa intaa ku daray in ugu yaraan 400% dadweynaha ku nool magaaladaasi ay qaxeen muddo 2 bilood ah gudahood kadib markii ruushku la wareegay magaaladaasi muhiimka ah. Kowtar Maxamed Cabdulla, aad buu mahadsan tahay wararka warbixinta caalamka ugu horreysa ayay inala socodsiinaysa faahfaahinteeda. Wixii kasoo koran idaacadaha ee dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan iyadoo maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan, Britain lagu wado xilligan oo kale in dadka geeska Afrika ee afka furan ayaa waxaa inta badan deegaanada Soomaalida laga dareemayaa diyaar garowga ciidul fitriga. Hase yeeshee, waxaa jira dad badan oo danyar ah oo markii horeba u culays ka haystay halista helista waxyaabaha aasaasiga ah nolosha sida biyo nadiif ah oo lacabo iyo cuntaba. Dadka ku nool xerada Kormari ee dadka soo barakacay ee ku taal magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciid warkeeda aanay hayn oo ay la daala dhacayaan duruufo nololeed oo adag xilligan ay ka jiraan xeryahaasi ee xeradaasi. Haddaba Kaafi Aadan Cismaan waxa ay ka mid tahay dadka tabaaleysan xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, ayagoo warantay wariyaha BBC-da Xasan Shoomar. Xaaladda nolosheed aad ay u xun tahay, wax ka kala socod ma lahan oon iyo baahi. Dadka isqabkiisa waxay isu taagan yihiin, maxaa ka galay dadka sa u gariyinata ilmahooda markay garkiisu goynayaan kulli. Hadda waxaa jira dad badan oo ilmaha inta guriga ku fulaan xanaataa qabeen oo say yihiinaan looga gudoomiya kaamkan waa orde, waan orde, wax waan kula waayo laa in orda inta meela agaagaarka nagana wax kastaa ka socdo diigna waa laga qaataa wax kastaa ka socdo. Laakiin hadda xaaladda kornar walaal xaalad fiican maaha, wayna ooman tahay, wayna baahan tahay wax ka dib badan maanta oo arre ma laha. Dadkan marka halka ku sugan xeradaasi Kormari xaggee bay markii hore kasoo barakaceen? qaar waxay ka imaadeen wadeera baadiya, ani tuuliyaalkooda ma kala aqaana. Aniga marka hore waxaan ka imaaday ceel waaq digaalkii mareexan iyo gara ee ceel waaq isku dirijiyana ceel waaq kasoo xaray. Waa dana meesha imaanay wadanku waa hooyee waan ku noolaan waaye, waa iskaga tegay Baydhabo xamar aan tegay xamar waan kusoo noolaan waa dana duqdi cariir iyo ijaar iyo waxba isku hayn waaye. Markaasaa dana gabadhaan saaxiibo meel waxay jirin meel kuxeetiho kormarin hooyee ay bidihiinan dihaynaa nakeen gabadhaan soo raaco saasaa meesha ku soo diray. Marka hore hooyee intay qabtay waa si shaqaysan jiro ama ardaq aada ama aan guri doob aada inaan raaci jirin. Marka hadda duqdi haddii camoola noqotini meel aan aadi dadka marka tuuliyaalka meelahan dahabiya kasoo carreen oo malayna, laakiin tuuliyaalkooda ma aqaano. Waayahay, markii hore ma jireen wax caawina oo aad ka heli jirteen hay-adaha iyo maamulka meesha ka jira? Marka hore way iska fiicnaayeen oo waxba laga dhiibi jiray, hada mar wax raashin ha laga helo, mar dad wax lacagaha ka helaana, laakiin anin wax lacagaa sama helin, wax raashin oo marmar inaan ka qaato maahane. Wax oo lagu caawiyo horta marka hore way kala socon jirtaa, hadda muddo 2 sano ay waxba ku soconin maahan. Xilligan ka waran marka oo bishii soon ay gabagaba tahay dadkuna u diyaar garoobayaan ciidda, wax hay-ada ah ama dad kale oo muxsiniina idinka soo gaaray ma jiraan oo aad hesheen oo aad ciidda ugu diyaar garowdaan? walaalo, wax aan aragnay oo Ilaahay abuuray uu nabi iraadeey ma lahan. Hata cod hadda anigaan codkaada maqlaya maana, cod ma sheegayaan codaan arkina ma arkin aniga, waana dhexjee waa faamki meel wax laga qabanayo malaha. Marka hore waan korona uu dilacay dhexdaba waxa waaye caradan waa isku xircinta waxay noqotay dhib oo indhaha isku qabatay, wax kala soconaa Ilaahay abuuri malaha. waxaa ugu daran ee dadka marka halka ku jira xeradaasi ay u baahan yihiin oo aad is leedahay hadda haddii la caawinayo waa waxa ugu horeeya ugu muhiimsan maxay yihiin?
taasi waxay ahayd kaafiye aadan cismaan oo ka mid a dadka ku jira xerada kormari ee magaalada baydhabo oo khadka taleefonka ugu warramaysa wariyaha b b c da xasan sheekh cumar. facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen mid ay laba aan soo qabtay faarax maxamed xirsi gookd oo kasoo qoray magaalada gaalkacyo waxa uu leeyahay qoysaska ku nool xerada kormari ee duleedka baydhabo ee ay ku jiraan dadka soo barakacay ee sheegay inaysan ciid warkeed ahayn islamarkaana ay la daala dhacayaan sidii ay cunto iyo biyo uga heli lahaayeen caruurtooda. runtii waa arrin xanuun badan, waxaanse ugu baaqayaa bulshada soomaaliyeed inta wax haysata in ay garab istaagaan walaalahooda danyarta ah si ay farxad u helaan. cabdisalaan cali oo jooga magaalada muqdishona waxa uu leeyahay qoysaskaasi soo barakacay ee ku nool duleedka magaalada baydhabo ee aan haysan waxay cunaan iska badaa ciidda in ay u dabaaldegaane runtii aad baan uga xumahay, waxaana ummadda soomaaliyeed ugu baaqayaa inay caawiyaan dadka abaartu ay soo barakicisay si ay uga qayb qaataan ee farxadda ciidda. waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. saacaduna haatan waxa ay ku sii siqaysaa 7:12 warbixinada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah halista ay leeyihiin waxyaabaha ay caruurta ku dhilaan xilliga ciidda. dhakhtar ayaanu wareysidan kaga haynaa balse markan sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxa dowladda militariga ee waddanka guine ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkaas dib loogu celinayo xukunkii rayidka ahaa kadib ku dhawaad 4 bilood oo uu ka jiray xukun kumeelgaara. isagoo ka hadlaya telefishinka ayuu Colonel Mamadi Domboya waxa uu sheegay in qorshahaasi haatan la horgeyn doono baarlamaanka Guine. faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Mucaawiye Maxamed Buraale. isagoo ka hadlaya telefishinka dowladda, Colonel Mamadi Domboya ayaa sheegay in soo jeedinta hadda ee samaynta dowlad rayidda la horgeyn doono baarlamaanka Guine. ciidankiisa waxay sanadkii hore xilka ka tuureen madaxweynihii la doortay Guine. waa tallaabo dad badan oo reer Guine ah markii hore ay soo dhaweeyeen, laakiin waxaa soo ifbaxayay niyadjab sii kordhaysa kadib markii taliska militariga ku guuldaraystay inuu xukun ku wareejiyo dowlad rayidda. arrintan ayaa imaaneysa kadib markii isniintii ay ku ekayd waqti urur goboleedka galbeedka Afrika ee ECOWAS uu u qabtay madaxda militariga inay shaaciyaan xilliga ay xukunka si rasmi ugu wareejinayaan shacabka, iyadoo lasoo dhaafay waqtigii loo qabtay militariga maadaama ay codsadeen in waqti dheer yaa loogu daro dowladda kumeelgaarka. ayaa haatan Colonel Domboya waxa uu ballanqaaday in cid ka tirsan militariga uu isagu ka mid yahay aysan qaybgeli doonin doorashada. waxa uu sheegay in doorashada mustaqbalka ay noqon doonto mid go'aamin doonta dowladda rayidka ee soo socota. golaha qaran ee kumeelgaarka ee Guine CNT oo ka kooban 8 xubnood oo la sameeyey kadib afgembi ka dhacay dalkaasi ayaa noqon doonaa baarlamaanka dalkaasi, waxaana sidoo kale xubnahan loo xilsaaray inay cayimaan waqtiga doorashada soo socota ee waddankaas ka dhici doonto, laakiin weli taasi ma aysan dhicin. mucaawiye maxamed buraale aad buu mahadsan yahay. markana waddanka sacuudi carabiya, halkaas oo maalmahanba uu madaxweynaha waddanka turkiga Recep Tayyip Erdogan uu wadahadallo kula lahaa hogaamiyeyaasha dalkaasi. Erdogan ayaa mar uu la kulmay maxamed bin salmaan, waxa uu sheegay in uu naawilayo in uu dib u nooleeyo xiriirkii dhaqaale ee ka dhexeeyay labadaasi dal. waxa uu sabtidii intaasi ku daray in Ankara iyo Riyaad ay ka go'an tahay in la hagaajiyo xiriirkii xumaa muddaba ee si dhaqaalaha labada dhinac loo horumariyo. haddaba si aanu xog dheeraada uga helno waxyaabaha booqashadan uga dhigan tahay turkiga iyo sacuudiga, waxaan khadka taleefanka kula xiriiray cabdiraxmaan aadan xadaana oo ka faallooda arrimaha islaamka. runtii arrintan waa arrin muhiima oo labada dal u muhiima. sacuudiga dal waxa weeyaan baryahanba dagaal ay ku socdeen xagga xuuthiyiintaasoo xagga Iran laga soo taakuleeyo. marka halkaas dowladda sacuudiga heshiiskaasi aad buu u wanaagsan yahay, ababa adigu heshiiskii qaboobaa ayaan oran karnaa, ama xiriirkii qaboobaa in xiriirkii dib loo kululeeyo aad bay u wanaagsan tahay. xagga turkigana haday tahay xagga dhaqaalaha iyo haday tahay arrimo kaloo siyaasadeedba, isagana muhiimad weyn bay u tahay oo weliba ku saabsan inuu wax badan ka saacido oo sacuudigu uga baahan yahay labada dal xiriirkooda, iyo weliba tan imika soo kordho ah dagaalkan imika cusboonaaday ee yurubti ka dhex bilaabmay ee ruushku kusoo qaaday Ukraine. taa lafteeda mar haddii ay isku gruub yihiin oo gruubka lagu tiriyo NATO iyo Maraykanka, sacuudiga iyo turkigaba Iraanna lagu tiriyo dhinacan ruushka iyo aaga, in turkiga uu miisaanka uu dhexdhexaad ka dhigo mar hadduu ruushkana uu xiriir la leeyahay Maraykankana uu xiriir la leeyahay. marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo labada dalba muhiimad ayay u tahay inay heshiiyaan oo dib ay wada fadhiistaan. cabdiraxmaana waxaan ognahay in xiriirka labada dal ee turkiga iyo sacuudiga uu madmadow badan soo kala dhexgalay sanadihii ugu dambeeyey. dhibaatada labadan dal u dhexaysay marka
maxay ugu muuqanaysay mid aan la xallin karayn? Runtii horta xiriirka wuxuu ugu darnaa uun markii Masar kacdoonku ka bilaabmay oo ordagaanu toos u taageeray nimankii ikhwaan muslimiinka ahaa iyo hadday tahay Liibiya ikhwaan muslimiinka uu taageeray meelo badan oo ikhwaan muslimiinkuna uu taageeray ay ka haysteen xagga Turkiga. Markaa Sacuudiga iyo Masar iyo gruubkaas Imaaraadka oo goleen ikhwaanka halka waxa way mimadugaas u ka jiray, laakiin oraxda waxaa khilaafkaas uu laga sii jabiyey markii ay timiyey arrintii Khashaqji. Runtii Khashaqji dilkii loo geystay ee qunsuliyadda Sacuudiga ku dhextaalay Istanbul, halkaasoo markaas uu calaaqaadku aad u xumaaday oo Turkiguna uu codsanayay nimankii dilay in gacanta laga soo geliyo. Laakiin sida imika muuqata wax badan baa isbedelay, waana laga heshiinayaa sida ka muuqataba booqashada madaxweynaha Turkiga. Marka makula tahay in dilkaas Khashaqji ee ugu dambeeya aad sharaxaysay in Erdogan iyo Sacuudiga ay ka wada hadleen kadibna ay fududaatay in xiriirkii ay soo celiyaan? Ha, runtii horaa looga wada hadlay waxaad moodaa Maxamed Salmaan ayaa mala xiriir la sameeyey Turkiga, waxaa kaloo xiriir la sameeyey Imaaraadka oo kuwii xiriir sameeyey. Markaasaa la dhameeyey ayaa la leeyahay oo saxaafadda nimanka ka faallooda ay leeyihiin isu soo dhawaasho xoog le ayaa yimi oo xataa Masar lafteedii iyo Turkigu imika aad bay iskugu wanaagsan yihiin shuruudihii Masar ay doonayso dhanna Erdogan waa fuliyey. Markaasaa laga hadlay, arrintaana waa la dhameeyey sida imika ka muuqataba. Marka haddii ay hoos u heshiiyeen dhinacyada, ma kula tahay in dib loo soo celin doono xiriirkii wanaagsanaa u dhexeeya Ankara iyo Riyad? Xiriirkii Ankara iyo Riyad ka dhexeeyay aad buu imika ugu wanaagsan yahay. Sidii siyaarada waad arkaysaa sida loo soo dhaweeyey oo boqorka laftiisibaaba ka hor yimi oo kii uu cumraystay. Marka xiriirkii oo weliba imika la sii laba kacleeyey ayaad moodaa inuu aad loo bilaabi doono, haday tahay dhinaca dhaqaalaha oo ay doonayaan in sidaynu ka warqabno marka laga yimaado Indoneesiya, dowladaha waaweyn ee Hindiya. Turkigu waa meelaha ugu badan ee xagga waxa weeyaan cumrada iyo xajka uu kasoo galo ee Sacuudiga. Diyaarada Turkiguna waa diyaarada ugu qaalisan adduunka markay noqoto xagga xajka iyo cumrada iyo arrimaha kale ee dhaqaalaha. Iyo hadday tahay weliba Sacuudiyaanka oo ahaa dowladda shacabkeedu ugu badan yahayn ee guryaha ka iibsata Turkiga iyo xagga dalxiiska aad ugu badnaa. Marka waxaasoo dhan baa imika aad u soo noqonaya oo Turkigu halka guul weyn buu markaasi ka helaya. Dabcan Turkiga wuxuu ka helay waad sharaxda, laakiin muhiimad caynkee ayay leedahay in labadan dal ee Sacuudiga iyo Turkiga ay dib isugu soo laabtaan oo xiriirkoodii sidoodii hore ay ka dhigaan? Muhiimadda ugu weyn ee ay labada dal ku kala helayaan waxa weeyaan in cadowga oo fara badan ay iska kaashadaan. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan dowladda Iran oo runtii aad xuuthiyiinta u taageerta in ay ka saacido dowladda Turkigu in halka heshiis laga sameeyo xuuthiyiinta iyo Sacuudiga heshiis halka laga abuuro, Iranna cadhiidhi la saaro amba waxa weeyaan la saaro cadaadin in ay la heshiiso Sacuudiga. Halka waa laga yaabaa in dowladda Turkigu ay wax ka tarto. Waxaa kaloo muhiimadda ugu muhiimsan ee Turkigu doonaya waxa weeyaan in uu balanskan adduunka dhaqaalaha xagga shidaalka inuu waxa weeyaan uu Sacuudiga iyo Maraykanka iyo Yurub uu isku soo xiro oo sidaynu ka warqabno shidaalka imika waxaad moodaa in baryahanba uu u janjeeray Sacuudiga xagga Ruushka. Marka waxaa la odhan karaa haddii Turkigu imika uu soo dhexgalo heshiiska in Ruushkii iyo Sacuudigii uu heshiis ka dhex sameyn karo, Yurubtuna ay ka faa'iido xagga shidaalka, hadhow haddii dagaalku uu sii xoogaysto laga yaababa inuu Turkigu wax badan uu ka saacidayo reer galbeedka. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaan oo khadka taleefonka igu warramay. Markana maalinta berita waxaa lagu wadaa in dunida muslimka oo dhan loogaga dabaaldego munaasabada ciidul fidriga, iyadoo markasta oo munaasabada ciidiga la gaarana ay caruurta si weyn uga dhex muuqdaan damaashaadka ciidda. Agabka ay caruurta maalmaha ciidda ku ciyaaraan, gaar ahaan bastooladaha iyo waxyaabaha baaruudda leh ee qarxa, ayaa waxaa waalidiinta qaarkood ay ubad ku iibiyaan. Hase yeeshee, dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in dhibaatooyin caafimaad gaar ahaan indhaha ay caruurta kala kulmi karaan, sida uu ku dooday Dr. Axmed Ismaaciil Cige oo ku takhasusay cudurrada indhaha. Magaalada Hargeysa ka howlgala khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta waa su-aal aad u muhiima. Waxyaabaha maaragtay caruurta xilliyada ciidda maaragtay ay ku ciyaaraan oo ay madadaalada ka dhigtaan iyo farxadda ay ka dhigtaan, xagga farxadda kansoolka waxa weyaan dhibaato badan oo caafimaad, gaar ahaan aniga wixii khuseeya xagga indhaha ayay keeni karaan. Taasoo kamid a waxyaabo qarxayaa jira, waxyaabaha maaragtay duulayaa jiro, sidii maaragtay fataatiro kale u duulaya. Marka indhahana waxa logtahay waxa weyaan waa organ maaragtay very delicate oo aad u daciifa. Marka wuxuu waxyeelaa qeybaha kala duwan ee isha, xagga hore laga bilaabo ee guuda ilaa xagga dambe ee isha ayuu waxyeelaa. Guud u dilaacin karaa, dhiig buu ku furaa, ishu way dilaaci kartaa,
shabakada hoose ee indhaha ayaa soo fuqi karta marka dhibaatooyin caafimaad oo marar badan oo ka mid a keeni kara maaragtay in ilmaha ay ku dhacdo isha uu beeli karo uu arag la-aan il keliya waxa loo yihahda unilateral blindness dhici karo mararka qaarkoodna maaragtay wax ka qabadku xitaa uu liito leano waxa weeyaan haddii dhibaatadu aad ay u culus tahay xitaa marka haddii la qalay ama la daaweeyo waxaa kasoo baxaya inuu yani daaweynteedu inay mararka qaarkood uxagaagsani kasoo bixi waayo iska adkaata ayaa u badan tahay. Adigu inta waaye aragnimadaada doctore, ma la kulantay kiis oo arrintani qalabkani caruurta ay ku ciyaaraan ka dhashay amaba ilmo ku waxyeeloobay oo lagu keenay? In badan baan shaqeynaya, dhowr iyo soddon sana shaqeynayay. Marka waxa weeyaan wax badan waa xiliyada ciidaha, waan aragnaa caruur ama guud hore ay harantay ama jeexantay ama taan ugu badan in aragnaa waxa weeyaan xitaa iyadoo dhiig ku furmay khaanada hore ee isha oo la yidhahdo anterior chamberka la yidhaahdo. Mararka qaarkood caadka nooca ah dhaawac uu keeni karo maratkhaana ku dhaco waanu aragnaa xiliyada maaragtay ee ciidaha caruurta waan aad baa loo arkaa. Markaad eegto dhibaatadu ay leedahay caafimaad sidaad had u sharaxday, mas-uuliyadda ugu horreysa ama mas-uuliyadda ugu weynyay saaran tahay si caafimaadka ubadka loo badbaadiyo? Horta waxa weyaan waxaan odhan karnaa waa package, waa wax isku wada xidhan weeyaan laga bilaabo waalidka ilaa qofka soo dejinaya ee alaabta keenaya waa wax wada quseeya weeyaan. Waalidka waxaa quseeya in ay caruurtooda ananay u iibin. Waana jecel yihiin caruurtu qaar baa haysta, laakiin waxa weeyaan inay mataqaanaa inkastoo daadooda ay kala weyn tahay oo qaar waxay fahmayaa jiraan in dhibaatooyinka ay keeni karaan ay waalidku guriga kusoo dhisaan. Doctore, mar haddii aad sheegtay qalabkaasi in dhibaatooyin caafimaad oo intaa la eeg caruurta xiliyada ciidaha ay kala kulmi karaan, maxaa marka caruurta looga bedeli karaa oo caafimaadkoodaan wax dhibaato u geysanayn? Waxyaaba badan oo ay ku ciyaari karaan baan jiran oo yaa jira oo aan dhibaato u keeni karen, kuwa codadka sameeya, baawuro yaryar oo sibirka ordaya oo layr bixinaya, waxyaaba badan oo waxa jira caruurta aan dhib u keenin. Laakiin mataqaanaa baaruudaha, qoryaha, waxyaabahaas waalidku inanay marka hore inay ka wacgeliyaan, marka labaadna inanay u yiibada. Horta taasaa muhiima. Doctore, mar qalabkan haddii dhibaatooyin intaasi leeg uu ku leeyahay caafimaadka ubadka gaar ahaan xiliyada ciidaha, ganacsatada marka ka hortaga dhibaatadani kaalin ma ku leeyihiin? Haha, ganacsatadu waxyaaba badan oo caruurta kaga farxin karaan baa jirta, laakiin inana ganacsatadu soo dejin waxyaabaha caafimaadka caruurteena u keenaya dhibaatada sida baaruudaha, xabadaha, bastooladaha, kuwa kimikada lagu tuuro waxyaaba yaroo kimika jiro iyaguna de chemical bank damage keenaya, indhaha ku keenaya. Waxa kaloo yadna qeyb muhiima ah waxa weeyaan wadanka mataqaanaa wuxuu leeyahay, dowladu leeyahay, wasaarad baa caafimaadka uga wakiila. Marka waxa weeyaan siyaasadda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka health policy baa la yidhahdaa inay lagu waajaho wacyigelin laga bixiyo oo xitaa la gaarsiiyo heer la mamnuuco in waxyaabaha dhibaatada caruurta caafimaadka u keenaya aan waddanka laga mamnuucoonay soo dejin karin. Ta kale mataqaanaa miidiyaha ama shaqaalaha caafimaadka na mataqaanaa ku xidhina waxay iyaguna inay ka hadlaan ama jareeda kaga hadlaan ama miidiyaha toosa uga hadlaan inay dhibaatooyinka caafimaad ee ay leeyihiin mataqaana waxyaabaha qarxaya ee caruurta u keenayaan aad looga hadlo si looga baaqsan karo. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan in meelaha xarumaha caafimaadka iyadoo dhici kara waxaasan ognahay xarumaha caafimaadku inay ugu talagalaan tiimam mataqaanaa marka la keeno caruurta oo la yidhaahdo mataqaanaa qofkii wax gaaraan si deg deg ah loo keeno isla markaana gargaar deg deg a u fidiya si aanay dhibaatada cor. waxaan ognahay in ishu wax aad u daciifa tahay, marka waxa weeyaan ama dhiig ku furta ama dilaacdo ama maxay infection deg deg a qaadi karto in isla markiiba wax looga qaban karo iyagana inay mataqaanaa ay ka wacyigeliyaan oo diyaar loogu noqdaan. kaas waxa uu ahaa doctor Axmed Ismaaciil Cige uu ka howlgalaa magaalada Hargeysa kuna takhasusay cudurada ku dhaca indhaha oo u warramay wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markana warbixin aynu idin kugu soo gudbinayno kaalinta muslimiinta ay ka ciyaareen horumarinta farsamada gacanta iyo warshadaynta. Waxaa warbixintan inoo diyaariyay Cali Xalane oo ka tirsan laanta afka carabiga ee BBC-da. markii mujtamacii muslimiintu uu ballaartay magaalooyinkuna ay camirmeen, waxaa iyaguna sare u kacay baahiyihii iyo adeegyadii ay u baahnaayeen dabaqadihii kala duwanaa ee mujtamaca oo dowlad iyo shacabba lahaa. Waana halkaas meesha ay ku bulaaleen farsamooyin iyo sancooyin badan oo dhaqaalaha sare u qaaday, waxayna farsamooyinkaasi ka mid noqdeen dhaxalkii ay muslimiintii hore caalamka uga tageen. Waxaan soo qaadanaynaa labo farsamo oo waaweyn, annagoo ugu dambeyntiina si kooban u xusi doonaa farsamooyin kale oo iyana laga dhaxlay muslimiintii hore.
farsamada koowaad waa farsamada dharsamaynta oo ka mid ahayd kuwii ugu waaweynaa ee muslimiintii hore casriyeeyeen. magaalooyinkii caanka ku ahaa dharka suufka iyo xariirta laga sameeyo waxaa ka mid ahaa Baqdaad, Ciraaq, Dimyaat oo Masar ah, Samarqand oo ku taalla Uzbekistan, iyo Deybal oo Armeeniya ah, iyo Kabul, Afghanistan. qarniyadii dhexe, dharka lagu farsameeyo magaalooyinkaas iyo kuwa kale waxaa loo iibgeyn jiray Yurub, waxaana iibsan karay oo keliya dadka ladan. qofka u labista sida ay reer Baqdaad u labistaana waxaa loo arki jiray qof ilbax ah. meelaha uu weli casrigan ku dambeeyo labiskaasi waxaa ka mid ah dharka ay ku labistaan ardayda jaamicadaha maanta ka qalinjabisa ee u badan qamiiska ama toobka dheer iyo koofida la socota. dharkaasi waa kii ay qaadan jireen macallimiintii iyo aqoonyahanadii wax ka dhigi jiray, iyo sidoo kale ardaydii ama xertii wax ka baran jirtay xarumihii cilmiga ee aan kaga soo hadalnay qaybihii hore ee barnaamijkan. arrinta xusidda mudani waxa ay tahay in dadka ku shaqaysta farsamooyinkii ka hana qaaday dhulkii muslimiinta ay lahaayeen ururo iyo iskaashatooyin iyaga u gaar ah oo ilaaliya sumcadda xirfadleyda. dowladduna farsamo kasta waxay u xilsaari jirtay dad kormeera oo ilaaliya tayadooda, ama waxa hadda loo yaqaano quality controlka. farsamada labaad waxay ahayd samaynta waraaqaha oo iyaduna ka mid ahayd farsamooyinkii ay muslimiintii hore horumariyeen. farsamadan oo asalkeedu ka soo jeedo dhulkii Shiinaha ayaa waxay salka dhigatay xaruntii dowladda muslimiinta ee Baqdaad, halkaas oo laga dhisay dhammaadkii qarnigii 8-aad warshaddii ugu horreysay ee waraaqaha soo saarta, waxaana ku xigay warshado kale oo laga hirgeliyey Dimashq iyo Masar. qarniyadii 8-aad iyo 9-aad oo astaan u ahaa casrigii loo bixiyey casru tadwiin ama casrigii qoraalka ayaa samaynta iyo isticmaalka waraaquhu gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo la alifay kutubtii ugu badnayd islamarkaana la tarjumay culumtii laga dhexlay xadaaradihii hore. sidoo kale xafiisyada dowladda iyo laamaheeda kala duwan ayaa kalifay in lasoo saaro waraaqo fara badan. 400 sano kadib qarnigii 12-aad ayay samaynta waraaquhu u gudubtay qaaradda Yurub, waxayna ka gashay dhinaca gobolkii Al-Andalus oo ahaa dalalka hadda loo yaqaano Spain iyo Portugal. farsamooyinka kale ee ay muslimiintii hore horumariyeen aad ayay u fara badnaayeen, waxaana ka tilmaami karnaa farsamada saabuunta iyo cadarka oo ay caan ku ahaayeen Syria iyo Falastiin, farsamada muraayadaha iyo weelasha quraaradaha ah oo ay caan ku ahaayeen magaalooyinka Qudus, Suur oo Lubnaan ah, iyo Alexandariyada Masar. naqshadaynta dahabka, qalinka, alwaaxda, dhoobka, iyo sidoo kale qadiifadaha ama carpetka, naqshadahaas oo la isku yiraahdo arabesque oo ay muslimiintu hindiseen, waa fan laga dhaxlay iyaga oo ilaa hadda la barto lana darso, aadna looga xiiseeyo daafaha caalamka oo dhan. Ali xalan aad buu mahadsan yahay. markana ciyaarihii aynu eegna ee tababaraha xulka u dhashay waddanka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti, haatan maamula kooxda Real Madrid, ayaa noqday tababarihii ugu horreeyey ee ragga ee ku guuleysta 5 koob oo qaaradaha Yurub ah oo dhanka horyaalada. Real Madrid ayuu ku hogaamiyey sabtidii inay qaado koobka La Ligaha waddanka Spain. dhanka kale waxaa u soo raacaya Talyaaniga oo AC Milan uu qaaday La Liga seriyada waddankaasi, Jarmalkana Bayern Munich ayuu u qaaday, halka Paris Saint-Germain uu ku guuleystay dhanka Faransiiska, iyo Ingiriiska oo kooxda Chelsea oo Realka Premier League u qaaday. warkii ciyaaraha inta ayaan kusoo gabgabeynay idaacaddii dhanba, waxaynu balanaa labada doornimeedka horeysa waxaanu ka tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.